حفلت سيهر سرالو سواغا سميس لامركان اللوغو علي مساري يوغا سياد داود عمر يوغا اسكبيلاها قرقري ايا كاقب سنتي قرون كوين اسمام القدر دبا وحانا كسو قيب قلي حفلة دا علي مسار كوغا اسكو عصوبي يوغا سياد داود عمر صلاة الدين وغا سيو قرادو اقويان للي يرو رقية دومار قرب الجوغ ايو ولي بمرت الشرف كالدوان وكا كلا يتمي ديقامي دي دا ديرسكا ايو ولي بمسوليين كسو عطا الدولة دا ديقان كسو مالدي اسمام القدر دبا حفلة داني علي مسار كا ايا وحا اوغو هرين كا اللي وزير كا حفيز كا مدحتوية دا الدولة دا ديقان كسو مالدا عموداني حسن محمد حسين وكا وكيلا حكومة دا الدولة دا deegaanka Soomaalida iyo waliba maayirka Ismaamul Qadir Dhaba waxayna halkaas ka soo jeediyeen hadallo duco iyo dardaaran isugu jira anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dawladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay xafladan quruxda badan leh lagu caleema saaray ugaaska wa xafladihi نادر كأها كدح جري ديغان كينا مانتان وحي كدح عيسا مقالة دينا دري دبعي كدح عيسا حنا لينا هاي اوغاس كلا علي مسار ايو الهي وحن اقبر يينا انو النغضو اوغاس كي نبدا وضا نولان شها وضا جركا من نمضى الصومالي دا iyo wada noolaashaha qoomiyadaha kale ee walaalaha nahay ee wada deganahay Itoobiya inuu noqdo ayaan Ilaahay uga rajaynayna anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Ismaamul Qadir Dhabe waxaan halkan hambalyo iyo salaam ballaaran ugu soo jeedinayaa Ugaasiya Daawud Umar oo aan maanta caleema saarkiisa halkan u joogno waxa kale oo iyaguna xafladda caleema saarka ugaaska cusub ee Siyaad Daawud Umar hadalla dardaaran ah ka soo jeediyay salaadiintii ugaasyadii iyo uqaashii ka soo qayb gashay munaasabadani ugaaska Ilaahay xilka ku asturo ugaasku xil weyn buu qaaday markii hore salaadiinta in ducadooda la aqbalay habaarkoogaba la aqbalaa beesha gurgura waxaan leeyahay ugaaska aad soo doorateen wuxuu idin yiraahday inaad aqbashaan si ducadiisa aad u heshaan mar haddii la boqray samada laga boqray ka hadlaya marka hore afka gudidiisa ka timid Somaliland kuna hadlaya afkooda iyo afka shicibkii iyo dawladdii reer Somaliland waxaanu leenahay hambaliyo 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 sidii aan u soo duubaray oo qabiilka u keenay kii ka soo baxay halka dhigo aamiin kii ka soo baxay xilka la saaray maanta oo culayska badan oo inteero qoomiyada iyo inteero Soomaaliya isugu imaatay Allah u sahlo oo Allah u dhib yareeyo anagu hadaan nahay odayaashii jigjiga Google baan u dhignay si degdeg ah u dhici doonta haduu Ilaahay yiraahdo oo labada beelood ee gurguray Ciise aan u dhignay insha Allah arintaasna xilli dhow ayay dhici doonta aanin farxad weyn bay tahay waayo gurgure waa garabkaygi waa beeshii aan dadka isugu dhaweyn Soomaali markii la yiraahdo waa beeshii aan isugu dhaweyn ilaa maanta ugaasiga iyo ko calaamada saaranaya aan ka soo qayb galay anii farxad weyn iyo sharaf bay maanta ii tahay waxaan rajaynayaa sidii aabayaashii nooga tageen ugaas Xasan iyo ugaas Buux sidii ay wada shaqeynayaan Allah u naxariistay si ka fiican inaan wada shaqeyn doono insha Allah ayaan rajaynayaa ugu dambeyntiina waxaa hadal mahadnaq ah halkaas ka soo jeediyay ugaasiya Daawud Umar ugu horeyn waxaan mahad celinayaa Allah sugan suragaliyay in ay xaaladan tan ku kulanno maanta inagoo nabad ah waxaana mar labaad halkan si gaar ah uga salaamayaa martida sharafta leh ee qiimaha iyo qayaha leh xubnaha dawladda kala duwan culimada diinka ugaasyada garaayada salaadiinta uqaasha abaagaryaasha iyo dadweynaha isku yimaaday ka soo qayb galay xafladan tan caleema saar aan halkan ka ballan qaadaya anigoo ah ugaaska beelweynta gurgure haddii Alla idmo inaan dadkayga ku dhaqo cadaalad sinaan walaaltinimo waarta waxaa kale oo aan ballan qaadaya in dhammaan qoomiyadaha kale ee kala duwan ee aan dariska nahay aanan ku wada noolaan doono nabadgelyo sinaan iyo cadaalad
ugaaskan ayaa noqonaya ugaaska 24 ee caleema saarato beeshan ay gurguray isla markaasina ku soo biira oday dhaqameedada Soomaaliyeed Saad Abbas Ali Star TV ismaamulka diri dhabaa